xisada halkii xalay baan kasii bilaabanaa insha allah. Waxaan kusoo dhoweynaya dhaktarka titartukare, soo dhawow mikrofonkan waan ku furayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada waxaan ku jirnay online training horski hospital task training, waxaan ku jirnaa session 6 casharkii xad baynu maraynaa. Kolley hospital task training wuxuu ka kooban yahay keliya isbitaalka dhexdiisa waxyaalaha ka dhaca aynu tababar ku qaadanay. Waxaan ku jirnay maamulka isbitaalka iyo qaabkan kasoo sheekeynay. Waxaan kaloo ka sheekeynay siday awoodaha ay kala leeyihiin shaqaalaha nursing-kan soo qaadanay. Waxaan ka sheekeynay nursing-kan roolka ay kuleeyihiin oo aad u badnaa oo lay muddadka ka sheekeynay ilaa haddana kii u dambeeyay hadda aan marayno. Caawa waxaanu ka sheekeyn doonaa insha allah haddii ilaaha ilaado infection control-ka qaabka loo sameeyo isbitaalka dhexdiisa, isbitaalaadka iyo shaqada lahayo qaabka loo kontrolayo infection-ka loo kontrolayo. Waxaanu fashion kontrolnaa waxa kow ka ah hand washing. Marka caawa dhigan doonaa insha allah haddii la rado hand washing-kan qaabka micnaha gacmaha loo dhaqaanayo. Marka kulli qaar badan idinka idiga mid a waxaa laga yaaba inay og yihiin ayna garanayaan sida gacmaha loo dhaqdo marka laga hadlayo technique loo sameeyo. Dad badanna waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan hand washing-ka la sameynayo ma maxay tahay kulliyaha way gacmaha ku dhaqaanayaan biyona isku shuulaya oo dhaqaaqayo ay qaarkiinu haystaan. Saas maaha hawashinku aad buu muhiim u yahay marka laga hadlayo health workers-ka dadka caafimaad ka shaqeeya. Markasta bukaan bad gacmaha ku jirta, mar walba bukaan bad u shaqeynaysa, bukaanadan haddaad u shaqeynayso ma ogeyd wax u qabo, lama yaqaan wax kaasoo raacay, xataa iyo loo geli kartid xanuunadaad ka qaadi karto. Therefore waxa aad muhiim u yahay infection control marka laga sheekeynayo, marka laga yimaado waxyaalaha chemicals-ka la isticmaalo lagu jiro sida antiseptic iyo waxyaalaha la isticmaalayo. Kow waxa ah hand washing in la sameeyo. Hand washing-ku qaabka hand washing-ka loo sameysto way kala duwan yihiin. Caalamka inta badan sida loo isticmaalo iyo sida inagu isticmaalo waa laga sameeyay waxyaalo badan oo ka samaynaa jirtay. Alcohol waa lagu farxalan karaa. This is alcohol, lixad, handhold. With alcohol, I use antiseptic. I use either I use water, but in soil, antiseptic is used. Either I use soap or bleach. I use it. I use water. I use hygiene. I use hygiene. I use the gloves. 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 caafimaad ka shaqeynaya shaqaalaha u shaqeeya bukaanka nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa muhiim ba u tahay. Sidoo kale bukaankan aad u shaqeynaya sida bukaanada aad u shaqeynaya sida dartigooda muhiim ba u tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof aad xanuun fudud aad ka daaweynaysay inaad gacmahaaga u keenaan ay ku soo qaadaan qof xanuun culus kaga daaweynaya. Way tahay ujeedada xanuunka culus qofkan ugu soo gudbaya tahay ujeedada ay tahay adiga micnaha adiga career noqday adigaasi adiga u soo gudbiyay. Marka waa hand hygiene-ku waa muhiim in hand hygiene sameyno ama alcohol ama waxyaala antiseptic ah inaad ku faraxto ama inaad mar walba ku faraxto saabuun iyo biyo aad ku faraxto. Hand hygiene-ka waa water iyo saabuun iyo alcohol based inaad ku faraxto. Waxaan mar walba isticmaalnaa si meesha lagu remove karo jeermiski marka jermiskii la socday gacmahaaga ama meesha loo kasoo qaaday si jermiskii loo remove kariyo. Marka iyo sidoo kale microorganisms wax kale maaha, waa jermiska cayayaanka yara dulanka yara iyo maaragtida xanuunka markaa soo gudbinay si looga saaro meesha. Marka kushu bartiista hayd hajin ayaa u baahan in gacmaha dhaqdo marka la eego everyone in the hospital, everyone, not only nurses, not only the nurses. Kaliya qof nurse ka maaha, qof OT-ga jooga, qofka qolada qalliinada la shaqeysa, qolada nursing-ka, qolada lacag qabashada, kuwa pharmacy-ga,
everyone in the hospital على الرغم كان دعمها رقان سمر ورب مشي إيري دي كلمة قطو قف قصو شخصيات قصو إخلاق شغيرا نذي فرقان كان هان هاي تشين is important not only for the healthcare providers even everyone to be practicing and appreciate appropriate and effective hand hygiene regardless of where in the setting حتى واحد كل أوبا هان كريا عدا نهين فتك عارفان كان هين لفت كل واحد بهين وحيو بهين نجع مع رغلان لفت كل سيور برد كريا مركا عارفان كل يوم حتى اسم فتك هدفت جوه إيفروان ولو بهين قفك استيام كعمع رغل ولو بهين تك عارفان كهين ولو بهين okay points of care إيريك آد كل وقت حدريا حريد ليش بلوتو patient-kan iyo xirada in health care providers kan tabaan ay bukaanada ay hadii jeer si gaar ah u qabanayaan iyo xirada contact la soo emergency wax yahay iyo xaalad emergency ay tahay inta baa wax la sameeyaan oo aad baa gaar la u waheynayaan okay would you perform hand hygiene goorma u baahan tahay inaad gacmaha dhaqato waa afar jeer laba jeer waa before laba jeerna waa after waxaan eegno waxaan ogaan before before after after waxaan u sheegay macnaha laba mar waxaan baahanahay before action in sameyn laba mar waxaan baahanahay after action in sameyn marka aan tusaale marka marka waxaan ugu qoray preferential patient contact oo ka ka intaad iman intaad soo dhawaan korna soo dhaqato gacmaha adoo gacmaha u dhaqan yihiin oo tabaado marka bukaan sidoo kale before antiseptic cleaning procedure intaad bukaan aad procedure loo sameeyo ama ka ama ay fikir mahal galiyo ama meel check aan loo sameeyo ama dhaymaha loo sameeyo meel nal waxaa la procedure loo sameeyo wax nadiif ah markasta oo bukaan wax loo qabanayo qalab loo isticmaalayo qalab la isticmaalayo iyo qalab nadiif la isticmaalayo iyo nawa before qalab maal dhaqanaya after waxaa dhaqanaya after body fluid exposure hadii dareere kamid bukaanka wax qoyaan oo bukaanka kamid bukaanka dareertiisa iya ma wax qoyaan oo kayd isaa dadka wada qaraysa waan gacmaha dhaqataa markaa in soo kale waxa yada after ah after patient contact marka bukaanka taabto ee shaqada bukaanka la meesho telefoonkeed ma haga raba in aan gacmaha dhaqato halkan aniga hadda for movements oo qoon halkan aniga ugu qoreyeen waxaan ku sheekeynaa gacmaha dhaqasho aad buu kooban tahay inaan ka hadlayna muhiimadda weyn ee uu leeyahay inuu muhiimadda weyn leeyahay sidii lagu kontrooli lahaa oo infection-ka loo kontrooli lahaa marka ee istaaf dhexdiisa ee meel badan gaaraya sidoo kale hadda caalamka cudurkan aadka loola aadka looga wareersan coronavirus oo kale waxaa la sheegay in dadka baahda caafimaadka ay aad uga qayb qaateen mufido waayo ma uga mana warnas kama hayaan meel ay taabanayaan iyo meel ay gacanta ku hayaan aanu soo noqonnaa shirkeena for moments after waqti igaama la rabay lama walaba waa before bone labana maxaa waa after before the patient initial patient or patient environment contact haddii bukaanka loo tagayo eeriyada ku nool yahay meesha uu la tagayo nasiifada si dhaqdo gacmaha dhaqato waxa kale before ah xilliyada loo qabanayo maandi ama la isticmaalay qalab nadiif ah bukaanka jirkiisa la gelinay clean procedure procedure awyan inaga isticmaalayna qalab kaas oo nadiif ah wuxuu jirkiisa bukaanka la gelinayaa ama loo jeexay ama loo isticmaalay ayaa la oranayaa marka procedure loo oranayaa inoo noqota intaad bilaabi ka hor inaad sii dhaqato waxa after ah xilliyada dareere ku taabto waxa kala after ah markaas soo dhameysa shaqada bukaanka waa haysa markan okay remember hand hygiene prevents the carrying germs into and out of the patient's family gacmaha la dhaqanayo iyo gacmaha dhaqashada waxay mar walba ay badbaado u yihiin in la yareeyo ama la baabiyo jeermis la qaado oo la geeyo goobta bukaanka jooga iyo laga soo qaado goobta bukaanka jooga marka labada in laga soo qaado marka movements-ka before waxaa koob waxaa number one ah before contact with the patient or patient environment before shaking hand sometimes if a bukaanada bukaan tabo la shaking hand la sumin aad istaabin ina ma contact dhexdeen muhiimba wax la rabaa faraas ku dhaqato waayo waxa laga yaabaa in xogaa jeermis sida taad la xaqiiqo waxa ka shaqeynay oo meel ka soo qaaday
waxaan keenaa inaad laga yaabo aad wax kale si wax kale siiso. Halkan waxaa noogu qoran before transferring, bukaanka intaad kaxayn aanad wareejin ee goobta laga keenay aanad ku celin saaran, transfer aanad u samayn, iyadoo gacmo dhaqanaya. Clean your hand when entering or before touching the patient. Xilligaad soo galayso qolka uu joogo bukaanka ama meesha uu joogo waad dhaqanaysaa gacmo, intaanad taaban ka hor gacmo dhaqanaysaa before touching the patient. Waxaa kaloo before maxaan ku sheegnay environment-ka bukaanka, iyadoo joogo intaanad soo galin. Taking temperature or before taking temperature. Intaan cabiraad uu samin ama cabirba ka qaadin ama biigiya pressure-kiisiyadoo cabirin, thermometer-kadoon u qaadan, adoon bukaanka taabanin kahor baad faraha dhaqanaysaa. Sidoo kale, haddii laga yaabo bukaanka inaad sariirtooda hagaajinayso ama wax u qabanayso, waxaa la rabaa markaa iyadoo la tirgelinayo gacmaha dhaqaaqa xilliyada markaa si aad u difaacdo. Okay, waxaynu ku jirnaa transferring. Bukaankii la transfergaray markii loo wareejiyay waxaa ka mid ah patient's phone before contact with patient. Xilliga qalabka equipment aad isticmaalayso intaan soo taagan soo qaadan, haddii wheelchair oo bukaanka lagu riixayo kale ama kursiga curyaanka lagu riixayo kale, intaad kursiga taabanin aanad isaga bukaanka usoo dhawaan, iyadna inaad gacmaha dhaqato. Clean your hands when entering or before touching any object or furniture in the patient's environment. Waxay noo sheegaysaa intani waxay soo koobaysaa waxaan ka hadlayno ABC-yada iyadnaba loo baahan yahay. Furniture-ka waxaa looga jeedaa waa alaabaha iyo waxyaalaha la isticmaalayo oo dhan waa looga baahan yahay. Home environment iyo treatment environment ama treatment room meelaha lagu daaweynayo intaad lageyn karo, iyadna inaad gacmaha sii dhaqdo. Xaaladan wuxuu waxay badbaado u tahay dadka caafimaadka ka shaqeynaya iyo bukaanadii loo shaqeynayay, inaysan jirin wax xanuun ah oo qof ka gudbaya oo qof kale u gudbaya, ama wax xanuun ah oo shaqaalaha caafimaadka usoo gudbaya oo bukaanada usoo gudbaya, ama shaqaalaha caafimaadka ka imaayo oo bukaanka u gudbaya. Wareeg weyn arrintu waa circular. Circular-ka waxaa lagu difaaci karaa in had iyo jeer la iska warhayo oo laga warhayo markaa maada caafimaadka laga iska warhayaan, shaqaalaha caafimaadka iska warhayaan, intaasa mar walba muhiim ah. This is to protect the patient environment from harmful organism held on your hand. Waxay difaac u tahay bukaanka laga ilaaliyo dhibaato deegaanka kasoo gaari lahayd ama meesha uu ku nool yahay kasoo gaari lahayd ama goobta caafimaad u joogo oo soo ogyihiin gacmaha u keenaa. Waxaan ku tilmaamay hand washing. Midda labaad ee la rabo in aad looga taxadaro waxa weeyaan oo micnaha xilliyada loo sameynayo, waxaan dhahay xilliyada loo sameynayo aseptic ama clean procedure, wax la rabaa bukaanka loo qabto marxalado nadiif ah, sida tusaale ahaan qofka kanalka gelinayo kale wanaagsan faraha soo dhaqataa, aqdalo soo socdataa, qofkaa dhaawaca aan kale soo ahaan tolmaa loo sameynaya ama dhaawaca waa la leeyahay inaad gacmaha soo dhaqato kadibna golofs xidhato. Lama odhanayo just golofs baan xidhanay, golofs baan u baahanay kaliya, before golofs liftigeeda inaad gacmaha soo dhaqataa loo baahan yahay. Okay, after waxaan leenahay after polyfluor xilliyada dareeraha bukaanka yimaada ku taabtaan, clean your hands after contact with blood haddii ku taabto body fluids ama dareere qofka jirkiisa ka yimid, waliba waxaa laga non-intact skin or mucous membrane ama jirkiisa meel qoyan aad taabato ama meel mucous membrane leh oo ama carabka gudihiisa lan garac aad taabato dhan xaraga
ama afka fartaad ka geliso waxyaalaha soo kale mar walba waxaan sameynayaa waa fala falxanaya sidoo kale waxaa la falxanayaa after removing the gloves gloveska ku shubanaysa markaad ka saarto waana farxad farxad sameysa ood meeshaad ka saarto wixii jeemisa sidoo kale contact with the contaminated items xilliyada taabato qashin aad meel ka qaado ama bukaan wax wax lagu qutay daawooyinkii qashinka markaad qaado idaratkana waa falxanaysa waa muhiim Put your hands immediately after the exposure to the risky refuse and after removing the gloves. Waxaa muhiim mar walba inaad degdeg u falxanto xilliyada aad dareento inay kusoo gaareen ama aad dareento inaad taabatay waxyaabo waxyaabo kaymada ugu yar ama gloves aad saarto kale markaabaad falxantaa. Sidoo kale, waxaa la falxanayaa kadib body fluid exposure. Wuxuu waxa ku jira body fluids haddii ay ku taabtaan oo kale tumirahan okay sidoo kale waxaanu farxad dhaqanaynaa xilliyada aynu bukaanada aan wax u qabanay ama aanu meel kale geynay intii haddaan sheegayna bay tan ila soo kicinaysa hand transmission gacmuhu ama hands are the most common vehicle to transmit healthy care associated pathogens gacmuhu waxa uu ku kumansan ee gudbiya ee ugu dheereyn og ee gudbinaya jeermiska ama waxyaalaha kibdaada ka dhexda yaalla ama qof kale ha u gudbo ama adiga laftirkaaga dib ha kugu soo noqdo meel kale ee ka saameeyo gacmuhu waxay ku saameyn badan leh ugu gudbin og xanuunada ama jeermiska ama xanuunka badan caafimaadka ama meel kale and transmission of healthy care associated pathogen from one patient to another through a healthy care workers hand requires 5-step waxa laga hadlayaa marka si loo joojiyo ama maro loo yareeyo jeermiska keenaya bukaanada ee soo raacaya dadka shaqada caafimaadka ee meel kale u gudbaya waxa ugu muhiimsan in gacmo dhaqashada sameeyo qofku gacmaha dhaqo kan muhiimada ay noolaada inaan gacmaha dhaqano xilliyada aynu shaqada ku jirna xaweyn nafteenna waan badbaadinaynaa nafta bukaankan xanuunsan waan badbaadinaynaa dadka faamiliga ehelkeena iyo nafaha dadka kale waan badbaadinaynaa taasaa ugu muhiimsan marka 5 stages of hand transmission shan nooc oo gacmo ay ku gudbiyaan wasakhda ay ku gudbiyaan number 1 germs presented on patient's skin immediately and immediate environment surfaces kuwadaha weyn bukaanka jirkiisa markaad taabanayso skinka jeermis baa saaran ama skinkiisa maqaarkiisa taabashada taabato waxa kusoo raacaya jeermis waa kusoo raacaya sidoo kale deegaanka uu ku nool yahay ama joodariga ama firaashka ku nool yahay sariirta areadaasna waxaa laga yaabaa infection badan inuu saaray surface dushiisa uu saaray number 1 taabo ku gudbiya number 2 jeermis wuxuu transfer ku yahay uu ku gudbiya dadka healthcare workers gacmahooda number 3 jeermis wuxuu ku gudbiyaa adeega la sameynayo service on hands for several minutes adeega aad u qabanayso dadka bukaanka ee intaas uu jira taabanayso mar gacanta aad taabanayso mar gacanta aad taabanayso mar cream baad siinayso mar cream baad ku tagaysa this service adeega aad taabanayso marka intaas uu several minutes aad taabanayso wuxuu ku gudbiyaa number 4 So, orthotic or omitted hand cleanse results in hands remaining. Sidoo kale marka waxyaalaha nadiifinta aad qabanayso kale ama contamination aad qaadayso liftirkeeda wasakh badan baa idin soo gudbisan kara. Taa ugu dambeysan nambar shan waxa weeye contaminated hands. Gacmaha wasakhda waxay wasakhaynayaan oo gudbinayaan jeermiska gudbinayaan iyagoo toos u gudbinayaan. toos u gudbinaya oo jeermiski gaarsiinaya meel walba oo ka fog okay why should you clean your hand eriga wala fariyaan ma sawt maxay tahay aad mar walba ugu dadaalaysaa gacmaadana nadiif ahaan in healthcare worker caregivers there's an involved in a patient care
intan ku sheegay dhammaantoodba dadka baahi caafimaad ka shaqeynaya, dadka caregivers ku caawiyaan, dadka ehelka oo bukaanka dhow jooga, ama dadka gaarka ee loogu talagalay inay bukaanka wax u qabtaan, dhammaantood waxaa la rabaa gacmaha jirka ugu nadiifiyaan. Wiila gacmaha ugu nadiifiyaan because of what? Sababtu waxay tahay therefore they have hygiene concerns. Adiga si gaar ah ku taabanaysa shaqada caafimaad, bukaankana si gaar ah u taabanaysa, waxayna mar walba tahay badbaado guud bay noqonaysaa. Protect the patient, ayuu ku bukaankan in la badbaadiyo against harmful germs. Laga yaraayo jeermiska laga yaraaday keeni muxaan wabtu ficil marob adigoo daaweynaya hadaa dhinaca kalena xanuun uga keento oo wasaq iyo xanuun kale mar walba uga keento dhibaatay tahay. Markaa mar walba waxaa laga rabaa protect your patient. Number laba, protect yourself, naftaada badbaado. Shaqada caafimaadkaday tahay oo shaqo badbaado leh, nafta bini'aadamka lagu badbaadinayo, naftaadana waa badbaadinaysaa. Markaa adiga nafta kaga waa ilaalinaysaa. Caalamka bukaanada intaan shaqada shaqa gelin, shaqaalaha waxaa lagu baraa xalay universal precaution. Universal precaution baa lagu baraa si ay naftooda u ilaalin lahaayeen, si ay naftooda mar walba ay difaac u siin lahaayeen. Aad baa loo ilaaliyaa. Markaa oo kuwan shanti aan hadda sheegay, 5 minutes of hand hygiene. For clean or aseptic procedure. For touching to the patient, kalkii taa la taaban ka horna gacmaha la dhaqdo. Number labo, xilliyada bukaanka loo qabanayo hawl ama qalab nadiifi jirkiisa loo isticmaalayo iyadoo gacmaha la dhaqdo. Saddex, xilliga jirkiisa wax qoyaan ka taabtaan iyadoo la dhaqdo. Number afar, labadaas waa before, waa ka hor, saddexdana waa after. Marka shantaas ay tahdo gacmaha la dhaqanaya, qaabka gacmaha loo dhaqanayo sawirka waxaan rabaa idinku inaad barat karaysaan ood eegtaan gacmaha qaabka loo dhaqanayo. Ka koobay waayo isma arkayno qaabka gacmaha la isku saarayo. Number laba, qaabka gacmaha la isku saarayo loo dhaqay mid walba middeeda loo dhaqayo. Number three, qaabka gacmaha la isku dhex gelinayo. Number four, qaabka gudaha loogu dhaqayo. Number shan iyo number lix, number todoba. Waxaa la rabaa marka gacmaha la dhaqayo washing la sameynayo 40 to 60 seconds, at least 1 minute in gacmaha la dhaqdo. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xagaa qadkii intii ugu dambeysay qadkii waa gugooyay ana hostiga ahba qadkiga tegaya macalin xaggiisa ma ahayn. Mararka qaar inta lenaa markay dhaamaka idinku idin joogaya, laakiin uga tegaya dib u ka soo laabanaya. Marka insha allah waqtiga aad u dhow yahay inaan waxaan u malaynaya su-aalaba la isweydiin karana caawa. Waxaan ka qofkii hal qof qof ugu horeeya wax su-aalaha qabtaan soo weydiiya macalinka kusoo dhawaada mikrofoonka ayaa gacanta soo taagta. Asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam wabarakaatu. Soo dhow. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Nocaa waxoogaa cilad way jirta waa sax, laakiin waxaan idin su-aali lahaa oo keliya koroska intee muddo le ka hadhay, muddadu intee noo hadhay, sidii hore noo qoray waxmaleyaashan oo shay ahayd, haddana wax laga bedelay muddo intee leg noo hadhay. Horta course waxaa looga talagalay 17 in habeenkaas la bixiyo maalin dhaaf haday ahaan lahayd waqti badan, waqti fogba ku dhamaan lahayd, laakiin maadaama isku xijinay 10 baa loo haray. Habeenna ma qaadanaa, habeen ku xigana insha allah imtixaan baa u diyaar garoobeynaa. Qaabka imtixaanka loo qaadayana habeenka ugu dambeeyaan inaan fahansiin doonaa
marka qaab online loo qaaday ayadana. Thank you. Adan qof kale ku xiga gacanta u taagan laakiin microphone-ku uma furno. Doctorka waxaa weydiinaya waxa ay dhahday markii oo gacmaha la dhaqayo, markii oo blood pressure la cabirayo gacmaha la dhaqo, blood pressure-kii gacmaha la dhaqayo maxaa xiriir oo kala dhexay laba buu maahan meesha wax duruumee. Okay, wuu ku maqlayaa macalinka yahay. Xilliga la rabo inaad brashka ka qaado bukaanka, intaad iman aad brashka ka qaadin ka hor, waxaa la rabaa inaad faraha soo qaado. Xilliga aad u shaqeyso aad u dhameyso, kadib inaad faraha la qaado. Labadaba mar walba la qaadin. Sababtu ku weydiiyo umaleynaa macnaha sababtu bukaanka marna waxaa lagu yiri soomaahan adaa jeermis iska ilaalinaya, marna asaad ka ilaalinaysaa jeermis aad meelaha kale ka keentay. Jawaabtu waa ugu muhiimsan waa taas. Mahadsantahay doctor. Ayaa kale su'aal qaba qof kale gacanta taaganaya. Okay, qof ugu dambeeya aan siiyo waqti ku jiro, qof ugu dambeeya fahma siinayaa, fahmo ku furan yahay hadal kartaa. السلام عليكم. وعليكم السلام. الدكتور كحم ودينا يا تضبع استاب ويرا يا هاند واش كلوس ميا نبي تمن استاب نعقو مغلي مركا محا اعتبا من سنة فرم الله. اوكي وكو مغلي يا اختركا هو يجب تلاكي وحيو من سنة اوكو مصنع وقت دوار استاب سنة سنة استاب سنة عقو مغلي oo ka kooban control of infection marka la eego. Okay, aad u mahadsan tahay macalinka. Aye, insha Allah. Xisadii caawinkaas ku soo gabagabeynaynaa dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waqtiga jira insha Allah waa inoo waqtiyada kale noo xiga.